قدوميها هايد قحون تيغا يبرك عياشا قرنكا أقاسمها واحاها كلا دواني هايد إيلا تلياشا هايد قحون تيغا يبرك عياشا قرنكا أيا ما تقول أنها ودا تشيا وحاي كياشين بالدنبيا دايكو كعين قار كميد قحون تيغا كسوغان دلكا چموريا دا سومالي لان بالدنبيا دكانو واح إني كوم المين سياسة دا دلكا يغون موادينين هاين أقاسمك حيغينكا واحد قحون تيغا هايد قحون تيغا يبرك عياشا قرنكا أيا kuwaas oo dhamaan xeerarka dalka iyo dastuurku ba ay markaas ka reebeen waxa kale oo iyagana markaas lagaga wada hadlay arrimaha siyaasada ee dadka qaxootiga ah ee markaas ka qayb galaan taasoo ah mid dastuurku ka reebay xeerarka dalka ee dalka ee xeerarka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka reebeen oo qofku aanu loo ogolayn ama islaama kaasina aanu ka qayb qaadan karin arrimaha siyaasiga ah ee dalka laakiin wuxuu qofka marka qaxootiga ah xeerarka dalka iyo dastuurku ay siiyeen xuquuqo iyo magaranaysa markaasii waxyaalo xaq u leeyahay sida dastuurka ku cad qodobka 8aad ee dastuurka oo ka hadlaya markaasii sinnaanta muwaadiniinta faqradda 3aad ayaa dadka ajaanibta ah ee dalka ku sugan oo markaasina ay ka mid yihiin dadkan qaxootiga ah ee ajaanibta dalka ku sugan ee ku jooga sifada sharciga ah oo ay ka mid yihiin dadkan qaxootiga ah ee hay'addu ay mas'uulka ka tahay waxay siisay dhammaan xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah waxa kale oo iyaduna socotay bilahan ugu dambeeyay wacyigelin dhanka xeerarka iyo magaranaysa dastuurka in la baro dadka qaxootiga ah kulamo aanu la qaadanay guddiyada qaxootiga ah maadaama dadka iyagu ay yihiin dadka sii gaarsiinaya macluumaadka waxaa jirtay inaan toddobaad walba maalinka talaasada aan kulan la qaadano lagu barayo xeerarka iyo habraacyada qaxootiga iyo shuruucda dalka waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay isla markaana raali gelin ka bixiyay xubnihii lagu soo eedeeyay inay iyaga oo qaxootinimo dalka ku jooga ay ku dhex milmeen siyaasadda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh نحن الأخوة اليمنيين الذين حضرنا قبل يومين في مدينة عرقابو وتمت دعوتنا في كحفلة لبينا الدعوة وتفاجأنا بشيء لم نكن نعرف أن هناك أطراف سياسيين ونعتذر للحكومة ونعتذر لدولة صومال لاند والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته